marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dhegaystayaasha idaacadda kulmiye idaacadda kulmiye ama bahda war warbaahinta soomaaliya waxay qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo arrimaha jira maadaama warbaahintu ay tahay awoodda afraad ee shacabku leeyahay. Markaan dib su-aashaada ugu soo noqdo cabdiqaniyow, saad la socotid guddiga doorashooyinka qaran la aasaasay muddo dhowr sanaa ka hor waxay doorashooyin ka qabteen Hir Shabeelle, kursigii Sembalooshe, kursigii Gaafow, kursigii hadda ugu tartamaya ninka la yiraahdo Wasiir Jamaal, iyo kuraas kaloo lagu qabtay meelo badan oo iyaguna ka mid ah oo isdhac ah. Soomaaliya 2020 u socotaa dhibaatadana haysta waxay musuqmaasuqa Soomaaliya in la fahmo weeye. Musuqmaasuqa waxbarashadii buu galay, caafimaadkii buu galay, xilkii dowladdu galay, goleyaasha sharci dejintu galay, dhinac kastuu naga galay, isimadii buu galay ama kaaba qabaa'iladii bulshadii dhibaato ku haya. Marka waa nasiib xumo in guddiga doorashooyinka qaran ay maanta ummadda u horseedaan oo fadeexadii ka dhacday Jawhar oo musuqmaasuqa ahayd, fadeexadii ka dhacay Galmudug Gaafow uu sameeyey, fadeexadan maanta Wasiir Jamaal uu sameeyey. Marka waxa weeye waa nasiib xumo marka in doorashooyinka Soomaaliya oo la rabay in cadaalad lagu dhiso, in wax kasta lagu dhiso, in golo sharci dejin lagu dhiso, in xildhibaano fiican lagu dhiso, in siyaasadii Soomaaliya noqoto wax la gadan karo, waa nasiib xumo marka walaacaas aan noo muuqda. Danjire Maxamed Caalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaa ku muuqda musuqmaasuq cad oo ku aadan doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garoowe ee uu ku soo baxay Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo haatan ku biiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Musuqmaasuq cad baa noo muuqda oo qof kastoo muwaadin uu ujeedo. Doorashada xil xildhibaan golo sare iyo golo hooseba waxa xaq u leh muwaadinka. Ergada wax codeynaysa waa in la baaraa, waa in mataqaana doorashada waqti loo qabtaa, waa in mataqaana musharaxiinta inta kursiga usoo taagaysa la baaraa, in mataqaana nin wasiir xukuumadeed ah ama nin taliye ciidan ahaa oo hore u ahaa ama nin dee awood ku leh awood meesha ku qaaday, markaa waxaan kasoo horjeednaa in mataqaana mustaqbalka Soomaaliya awood kuma xiran, wuxuu ku xiranyahay cadaalad. Markaa in cadaalada loo dhawaadaa fiican. Guddiga doorashada waxaan ku eedeynaa kow, dastuurku wuxuu qorayaa doorashadii ugu dambeysay kursiga labaad qofkii codka helay in kursiga koowaad haddii uu bannaanaaday laisla siiyo. Qodob dastuuriya waa la jabiyey, taas waa qodob. Oo waxa weeye haddii doorashadii dadbadeed kuraastii hore lagu kala baxay 24 ama 34 in qofkii codka helay kursiga la siiyo oo joogay oo 50 kun ee doolar laga qaaday guriga doorashadii hore dadbadeed oo aqoonsan musharax, haddii qodobkan la jabiyey. Qodob kale waxa weeye kursiga la bendeeyey waa in laga ilaaliyaa qaraabo, waa in laga ilaaliyaa siyaasi, waa in laga ilaaliyaa awood, waa in madaxweyne mataqaana guddiga doorashada waa in xubnaha baarlamaanka xubnaha baarlamaanka guddi hoosaadka xagga cadaaladda waa in goobjoog ka ahaadaan, waa in wasiirka cadaaladda ama wasaaradda cadaaladdu goobjoog ka ahaataa, waa in mataqaana ururada bulshada goobjoog ka ahaadaan, in wixii guddiga doorashada qaranka gacanta loo geliyo haddana ay musuqmaasuq kusoo dhammaato waa nasiib xumo. Waxaan ka hadlayno Ilaah baa og, Soomaali baa og, dadko dhan baa og. Marka anagu nin aan nin jeclaysi ma wadno, waxaan ka hadlaynaa dulankan wuu sii soconaya. Marka hadda inuu sii socdo waxaa ka fiican in dadka laga wacyigeliyo arrintan. Ma soconaysaan leen, ma soconaysaan leen, ma soconaysaan leen, saas aan u hadlaynaa anaga. Maxaa marka tallaabada hadda loo baahan yahay in la qaado? Maxay tahay dowladda waxay leedahay waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa, oo dad badan baa hadda waxay u xiran yihiin musuqmaasuq dhanka iyo maaliyadda ah. Marka maxay tahay musuqmaasuqa loo baahan yahay in lala dagaalamo? Anagu waxaan noo buuqanayaa in wax kasta cadaalad laga dhigo. Waxa weeye kursi xildhibaan oo la baneeyey xeer hoosaad baa jira, baarlamaankii baa jira, dastuur kumeel gaaraa jira, wasaaradda cadaaladdaa jirta, hay-adihii amnigaa jira, madaxtooyadii baa jirta. Marka haddii musuqmaasuqii ninkii awoodda lahaa loo sharciyeeyo oo ninkii muwaadinka ahaa aan laga mataqaana aan wax awooda lahayn, kursiga hadday beeli leedahay beesha waa in mataqaana si goobjooga looga wada dhigaa. Hadda dadku way sii sheegayeen hebel baa kursigan helaya, horaa laga sii sheegay, idaacadaha laga sii sheegay. Marka waxaa noo muuqda ama aan tala kusoo jeedinaynaa, haddii lacagtii la musuqmaasuqay oo doorashadii la musuqmaasuqay oo waxbarashadii scholarshipka ardayda la musuqmaasuq lagu sameeyey oo shaqa abuurisii musuqmaasuq lagu sameeyey
oo ma taqaan dhulkii deegaanka musuumaasuu ugu sameeyay oo dhuxul dhufin musuumaasuu ugu sameeyay oo uga dhil wadanka si loogu noolaanayo wadanka si loogu dhayay dadka musuumaasuu wadaana ay yihiin koox qurbaha ka timid oo dadkii Soomaali xuquuq ku haysta oo hoteladii Soomaali xuquuq ku haysta oo kuraas Soomaali xuquuq ku haysta iyo koox yar oo Yurub iyo Yurub yar ama NGO ah oo xal la fadhida war dadkan Soomaaliyeed iyaga shaqo isku xiray iyaga Itoobiya wadanka saaray iyaga wadankan ma taqaanaa habeen iyo maalin u taagan idaafaan marka anagu waxaan leen dadkan Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool awooda loo daayo maxaa la joogga dibadda ka yimina dhaqaale iyo siyaasad isku ma heli karaan weena dhaqaalaha gacanta ku hayaan weena aqoonta gacanta ku hayaan marka anagu waxaan noo muuqdo inaan wax jaanis loo ogoleen dhalinyarada Soomaaliya ku nool yey tahay marka cid loo baahan yahay in wax ka qabtaan oo fariinta ay ku socoto hadda fariintu waxay ku socotaa odayaasha qabaa'ilada yaanay hadii bari ergada la laayo yaanay qalad u fahmin hadii cadaalad timaadiyo hadii dal lagu dhibaateeyo arinta musuqmaasuqa ah oo dad ay Soomaali ku dagaalamaan oo qabaa'ilo ku dagaalamaan hal la ogaado inay tahay fidnadoodu sameysay marka waxaan leenahay dadka maslaxada jecelow cadaalad daraha sameeynina haddii amni doonaysiin hadii cadaalad dara sameeysiin wada kuma dagaayo dagaal baa soconaya cadaalad dara soconaysa rabshada soconaya marka fidmadu waxay ka bilaabanaysaa khaladka la sameynayo qoye idinka marka aad tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaarada Yurub maalintii dambeeyay waxa la sheegay in aad soo saarteen buug looga hadlayo arrimaha musuqmaasuqa Soomaaliya buugaasi muxuu yahay faahfaahin naga sii annaka hadaan nahay European Somali Society waxaan doonaynaa inay AU du ay ilgaaro ku fiiriso Soomaaliya caalamko dhan musuumaasuq wadanka ugu hooseeya ku jirta dawladda hadda jirta waxay ka hadlaysaa habeenii maalin musuumaasuq baa la dagaalamayna waxa dhacayna wasiiradeedii iyo guddeedii heerka qaran baa musuumaasuqii wada marka annagu wacyigelin baan wadaan leenahay war dadka madax bannaan dawladda oo arrimaha bulshada ah ururada bulshada ah aqoonyahannada ah dawladdu ha ogolaato in la baaro oo mataqaana dad madax bannaan sida mataqaana Cabdi Ismaaciil Samatar sida mataqaana Cabdi Saaq Fartaag oo ah haysta mataqaana hay'adda la dagaalka musuqmaasuqa Yusuf Abraar oo ahaa jirtay gudoomiye hore banka dhexe oo musuqmaasuq meesha ugu carartay oo Mareykan ku nool Professor Warfa iyo dad badan oo aqoonyahanno Soomaali oo ka madax bannaan oo xilliyan ka doonin marka waxaan leenahay musuqmaasuq aan ka hadlayna anagu wax shakhsi aan ku eedeyn maaha waxaan leenahay war dawladdu haday dawladdu ma jiraysu haddii musuumaasuqa si wado ay si wado ay si wado ay si wado xaqeen loo socdaa markaas wadankan xaqeen loo wada wadankan xaqeen loo wada baan leenahay wadankan hadii uu shaqo abuurka musuumaasuqu galay oo mata dhul ee dhulalkii iyo xilalkii musuumaasuqu galeen xaqeen loo socdaa marka arintaas aan ka hadlaa weeye isbeddel siyaasadeed la yimaado ah yaad kala hadashayeen qoraalkaas xilalka lagu aamino yaad kala hadashayeen marka qoraalkaas soo saartay iyo ku socday waxaan kala hadlay ururka baarlamaanka Yurub baan kala hadlay qaybta la dagaalanka musuumaasuqa waxaan kala la hadlay hay'adda United Nations waxaan kala la hadlay madaxda Soomaaliyeed maamul goboleedyada waxaan kala fariinta u soo diray madaxweynaha Sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Prime Minister Khayre golaha baarlamaanka inta waa u sheegnay in mataqaana Soomaaliya musuumaasuq ay ka socon laadahay dhinac kasta marka loo fiirsho dhinac kasta marka Soomaaliya la soo hadal qaaday dhibaateeda koow waxay gelisaa musuumaasuq kaalmada caalamiga ah musuumaasuq lagu eedeeyay xilalkii dawladda musuumaasuq lagu eedeeyay mushaharka ciidanka musuumaasuq lagu eedeeyay marka musuumaasuq meel kasta u galay maxaa warcelinaha marka waad heesheen kadib qoraalkiina Yurubiyanka gudiga xiriirka caalamiga ah waxay noo sheegay inay arinta kala hadlayaan waaxda horumarinta oo mataqaana marka anagu habeenii maalin waxaan u taaganahay inaan wacyi gelino oo dadkeena Soomaaliyeed aan u sheegno inay Soomaaliya musuumaasuq la kala saaro marka warqadeena ugu soo jawaabeen anagu hawsheenu ma aha mataqaana waa wacyi gelin ee wacyi gelintana hadaan waxa xun la sheegin culimadu habeenii maalin waxay umada u sheegtaa astaamaha mataqaana xaraanta iyo xalaasha marka anagu waxaan u sheegaynaa dawladda wanaagsan waa dawladda ka fog inay wax musuumaasuq sameeyso marka sida uu sheegay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo tiimkiisu xaaladda hadda ay ku sugan yahay waa xaalad musuumaasuq